siyaasiga caanka ee maxamed biix yoonis oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay ciidamo dul dhigtay magaalooyinka burco iyo weliba ceerigaabo waxaana xukuumadda u soo jeediyey in ciidankaasi laga dulqaado shicibka ku dhaqan magaalooyinkaasi burca iyo ceerigaabo waxaan qabaa run ahaantii inay khalad tahay in deegaamo gaara ciidamo dul dhigo dadkan reer Soomaaliland dad waa dad walaal ah waa xaafad keliya xaafad xaafad ma kala nihin dadkaygii haddaanu nahay wadani iyo madaxdeedii waanu la hadalnay taageeradeedii taageerayaasheedii waxaanu kula hadalnay inay istaajiyaan inay nabadda eegaan inay wadanka eegaan in aad iyo aad laxsaarada naga haysa la xoojiyo marka looma baahna in xaafada gaara ciidan la geeyo waxaanu ku talinayaa in degdeg looga soo saaro ciidamada dadkani waa dad wada dhashay yaanay u muuqanin in meelo gaara la eeganayo maxamed biix yoonis oo dhinaca kalena muddaba ka odayeynayay xisbigiisa iyo weliba xukuumaddu sida ay isku fahmi lahaayeen dhinaca natiijada doorashada iyo weliba go-aankii ay xisbigu ka soo saareen natiijada doorashada waxaan wax ka weydiiyey arrintaasi aan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta haddaanu xisbiga wadani inaanu go-aan adag gaarnay go-aankaasoo ahaa inaanu ummadda reer Soomaaliland u turno in la xishaalo fara badan waddanka naga hayso inaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay inaga soo afjirsantay waxaanu leenahay ilaahay baa mahad leh ilaahay baa guusha Soomaaliland keenay Soomaalilandna waa waddan yar oo 72 sannadood soo dadaalayay inuu gaarisu taago maantana u baahnaa in beesha caalamka iyo ummaddu aragto Soomaaliland inay hawlaheeda si nabadgelya u dhammaysan karto haddaanu waddani nahayna run ahaantii aad iyo aad baanu odayaasheed uga hawlgalay in nabadda aanu ilaalino inaanu midnimada ilaalino inaanu wada jirka ilaalino walaaltinimada iyo isku duubnanimada haddaynu hayreen Soomaaliland aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay in uu guddoomiyuhu aad iyo aad xalita u hadlay ugana tanaasilay horumarka isagoo eegaya iyo nabadda iyo wada jirka Soomaaliland iyo laxashacalada badan ee ka haysa aanaanan ogolayn in uu magacayaga iyo xisbigayaga uu dhiig ku daato aadna waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad shacabiga reer Soomaaliland ee biseylka ballaaran muujiyey siyaasiga maxamed biix yoonis oo aan weydiiyey falfariinta uu u diraya madaxweynaha cusub ee Soomaaliland muuse biix cabdi waxa uu iigu jawaabay wallaahi madaxweynaha de waxaan u diri lahaa maanta wax waqti xasaasiyan ku jiraa dadkii waa kala qaybsan yahay dadkii dhibaata la dhexgeliyey qabyaalad ballaaran baa soo dhex gashay madaxweynaha cusub inuu dadka isu keeno inuu isku soo ururiyo inuu ku yeeriyo kuweynba meeshiisa ugu tago inuu xaaladda dejiyo inuu sameeyo dowlad laska wada dhexarki karo inuu maanta nabadgelyada ummadda iyo horumarkeeda iyo ictiraaf raadinteeda aada uga shaqeeyo laakiin waxaa ugu muhiimsan in maanta dadkeenni aynu isu wada keenno inaynu midowno waxaanu kula tamayay shacabiga reer Soomaaliland waxaanu ku waaray waa midnimada waa meeshaynu ka soo wada jeedno danteenna ka weyn waxa axsaab iyo madaxweynaha ka weyn waxa weeye Soomaaliland iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda marka madaxweynaha waxa oran lahaa dadka isku soo ururi dadka isu keen ilaahayna kula qabto Badri Koosaar Maxamuud Telefishanka Aerial Hargeysa